magacayga waxaa la yidhaahdaa aada budul oo ku magac dheer macalin dugsiye. Meeshan aan fadhina garabta waa mitin hadhweyaalka ee gaaris ay ku dhan yihiin waayey 13 hadhwey baan ku joognaa. Inta kalena amar baan ka haysanaayo waxaan u goynaa unbaa ayagana ayaa u go'aane. Waxa laga hadlahaya oo u badanna waxaa waaye ogeysiis iclaam bay bixiyeen fuundiyaalkii madowga ahaa. Waxay ka hadlayeen inaynan ku shaqeynin lacagtii lagu shaqeyn jiray ee hore. Muhimadda waa intaas oo fuundigana 2000 uu yahay, ninkii gacantana uu yahay, ninkii gacantana uu 1000 shilin uu yahay. Waxaan diidannahay hadhweyaal haddaan nahay nin gacanta hoorsanayo asaga kibarwo u imaada gobol kalena ka imaada inuu na maamulo, waa diidna anaga. Waxaan ogolnahay markaan wanaag sameyno 1000 fuundiga iyo 700 oo ninka gacanta ah, wax intaa ka badan ma ogolin. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaalida oo guryaha dhisanayeen, qofkii duurka lagu cuno waa goonidiisa, laakiin nidaam ahaanta jirto fuundiga waa 1000 shilin, ninka gacantana waa 700. Kollabo way iska jiri doontaa laba isqarsadaan oo duurka, laakiin nidaamiyanta kibarwa oo aanan isku garmarayno hadhweelka ay rikoor gareeyeen waa sidaa ayada. Waxaa dhacday in badan jireen baana nimanka geedigaasay kasoo gudba intaana rifa waaga markuu bari wadada si loo kara mar laba ilaa Gaarisa usoo shaqo tagay, ayagoo sidaa oo Gaarisa usoo shaqo tagay ba waxay rabaan haddana stage-ka ayaga ay rabaan kibarwadoodii waxooda kulli inay gaarsiiyaan aday ay ku cunaan waa diidnimada ayaga. Tanaga waan diidna waxaan ogol nahay ku shaqo imaadaan way diideen shaqo, waan joojinaynaa shaqooyinka. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inay noo hoggaansamaan. Ninka guriga dhisanaya waa ninka la cunahay. Lacagta uu keensada unbaa maalin walba 2000 fuundigii ee ka kala 1000 unbaa maalin walba ka go'aysa, qiyaas dhaaf buuna ku tagahaya. Maalin leylina waxaa dhacdaa waay lacagtayda maxay ku dhacday intaa inay gaartay maxay ku dhacday. Wixii nidaam ah luwula nidaamiye ee hadhweelka u hoggaansan, haddii duurka lagugu cuno joorkaada waay, laakiin daadi maata nidaamkaasaa jira ay ogaanteeda low. Anigoo magacayga Xasan Cabdi oo ku magac dheer Xasan Baraka, kana shaqeeya qalabka dhismaha ee guryaha lagu dhisay magaalada Gaarisa, waxaan soo jeedinaynaa kulan kadib annaga hadhweelayda dadka qalabka dhismaha gada aan ku gaarnay nimankan guryaha dhisa ee dariskeenna kasoo baxay ee mukaambada ah iyo ciday ka ahaadaanba ay maalin hore ay yiraahdeen waxaan rabnaa in loo kordhiyo lacagta guriga lagu dhisaayo, ninka fuundigana 2000 uu qaato, ninka gacanlahana 1500. Annagoo u danaynayna shacabkeenna magaalada Gaarisa una aragno lacagtaas ay nimankaas sheeganayaan inay baa tahay, xaqna aysan u lahayn. Guriga la dhisaayo ee lacagtaas laga qaadayana guri Soomaaliyeed uu yahay oo ayaga guri aysan halkan ku lahayn. Waxaan idiin sheegaynaa macaamiisha dhammaan ee guryaha dhista magaalada Gaarisa, in maataqaanaa guriga qofka fuundiga 1000 shilin uu yahay, ninka gacanlahana 700, wixii intaa kasii badanna baad ay tahay, raallin aanan lagu ahayn. Intaa iyadoo dheer tahay bay haddana guryihii markay dhisaan muddo kadib gurigu wuu halaawayaa, wuu dildilaacayaa, si fiican looma dhisayo. Dhismo xumo iyadoo nahaysa, haddana haddii qarashkii ay sii kordhistaan waxay u ekaanaysaa inay nimankan ayagu waxay doonaan ay yeeshaan. Soomaalidana hal cilad ay leedahay jirtaa, khaasatan dadkeena reer Gaarisa. Ninkan waa fuundi unbay dhahayaan, nin walba meel iska taagan oo alwaax haysto mise yundo haysto way iska wadanayaan. Maalinka dambena waxaa lagu leeyahay guri uu dhisay baan soo arkay. Maalinka uu dhisayo gurigaas ayaga lamay taagnayn, guri meel ka yaalla intuu tusuu dhahay guriga anigaa dhisay. Adiga miyaa dhisay? Haa, bas ii dhis. Arrintaa waa laga fiican yahay. Qaar fara badan oo fuundiyo waxaa jira intii lacaga loo dhiibo la gooyey oo guriga oo dhexda jooga ka tegay. Waxyaalo fara badan bay u baahan yihiin dadka macaamiisha ee guryaha dhista ee magaalada Gaarisa inay aada u fahmaan. Haddaan wax idinkaga taabto waxaa ka mid ah, haddii gurigaada aada rabto hal qolo in safiito lagu saaro, fuundiga waxa aad kula gorgordomi karta waxa waaye 2500 ilaa 3000, wixii ka badan waa qalad. Waxaa kasii dheer haddana haddii uu yiraahdo 2500 diyaar baan u ahay, haddana meeqa maalin buu ku bogi karaa? Waa safiitadaas hal maalin buu ku bogi karaa, hal fuundi hal gacane. Markuu ruuxa guriga dhisaayana inaad contract kula heshiiso iyo inaad maalin kula heshiiso iyadana waa shaqo gaare.
هذا المالين كله شيء سوى حلقات دون أيام مالين كنن كفون دجا وحال الرواين ودسو بقول يصدون يشان بلوك أسوى حلق على عوض قرر قال أنت بلوك وقري سمر كات قرتو فون دجا وكون شيلن قادنا قالين وتدوب بقول قادنا بقول يصدون بلوك مالين كن ودسو فون دجا سقدي سو قتاي حولي سين لسيان حق بقولين لكن أنتي ما ركتاي لواتن بلوك مال وصارو قلب كمالين تي وساقو دميو كون إيشام بقول ما رام سكون شيلن أرماس وحيله سو ماله ده لو دعه باب كان مجاله وكبتي ماله والبقف كستم ومعاملنا عبادة وحكا عبادة إنهم فندي لما أنت إنه حين كعد سنة هنا وحساس وكله إنسو قابلة هدوية ذن أدوية ماتان هدوية ذاتك ورئيستان وحي أتسين له إذا نمن كأيجا هذيك الله هين حين نقول إيشام مجاله ذن أفر سنة شن سنة صوص عطه هنا إذا هنشن كون بانكو قوانين شقدس ملي كجر سنة مالها درس كان نيروبي هذا ديلا تقول قريها وحاله قد يسافر فندقي كون شيلن نينك قال لها أنا وشام بقول نيروبي أنت أصدق بقول ديسه أنا جانا قال لي واتضرب بقول ولي لو بقول بيسي درين مركب هكوا أنتم إنسان أرنتاس أنا ودين سجدنا يا حسن بركة هدويا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا واللي راد إبراهيم مع الساق كم قاعد يقر نينك جيسي اللي راد فرجا هدويا أسكاله waxaan codsanaynaa dadweynahan u sheegaynaa niman gaale oo re mukambal yiraada garis arima aan diyaar u ahayn ka dhawaajiyeen muslimiinta Soomaalida waxaan u sheegaynaa ayako danahood anaka ka hadlayno oo u sheegaynaa inay darad shaqo kordhintoodii wadanka oo lacag dhaqaalaha yaalin inay dhahan waxa kordhisaynaa dhaqaalihii aku shaqeyn leh gaari gacanka تدابا بقولو شيلين بو قادنا نيكا غانت كو شقهيو فونديكو كون شيلين بو ها نيكا كبنتاغ لي يرادو او باو اي باتيك دكبيانا و قادنا اي لاكون ايشان بقول له كي انو يري 2500 بقول بان ربا كي كون شيلين قادنا او يري 2000 بان ربا كي غانت لي 2500 بقول با لسين وا بقول كي با بقول بو كو دارين او كاله وحان عصرينا ددوينها ارينتا ايدن اي كفي جوغنادان انكا هادولين هدان هي ددك مسلمين تا مسا غوري حديسان اي ودانين هينا فوند بنان جوغو اول اسكا قبسد انات كترنسويشين او وحيالها دبابك او قريها او كينها وحيالها اسبا كميدا ننكا دو شقدي ساست الله كاديغا ننكا اسلامك او ولالكي او هادو ياغلها او تاغو نن فوند او شقدي سانسي او ها اسيا حد او هكاقاتو هاوي ديستو انكا دلال منهم بروك منهم وحباك مؤسرينو مسلمين تا ايدان هودو ما كشاقين هينا اي تاهي ودنك انكا اسكالي لما كان ماجن يوروبا يقول نقطة أيك مال خلوا إياه هيان مالها وحيد نحن مجين أكون أي نفسا صومالي ويوح الوجي نك الدقن كأول عقد هاست وح أقدر أن أوقع يالها سفرها كيف كينا جبناها ولا عليها نقول نلا نشيم بأبدا نك هدو يندن وتو سرور بهل كان قوة فوند أم بيقو قبان صومالي ده وحن أوجد جه هنا أنت أن دولة دكلاك عشان إنه أنما كقول هذا كاونت اللي رأن كلاك عشان إنه waxaan ku talajirnaa inaan sameeyno wax sharci la yiraado oo nimaana sharci gacanta ku wadeenin oo saguur uu sa dhisi karin taa dawladda xaqeedan kala kaashan rabna wax halka yoonka ku dhamaanaysan ma aha waa wax muddo u soo socod nin walaalkay ba horday ka hadlay oo abdullahi yiraado bool aftiin haad way akule nin kale walaalkayna arinta uu iga dambayn doona hadu la yiraado saddex annako ebana la soo wakiishay haad way dir gaaris yaan la soo wakiishay oo danaha islaamka danaha muslimiinta soomaalida inaan u digna arinta ayada ay ka fiijignaadaan waxa idan leenahay anaga wax dan oo qasiyo oo noogu jirto arinta oo ga hadlayna malaha innikum baa idan kamidnahay dadka walaalihiin la kaashada egaan shaqo qabsanaysiin inniko danihiin wato alaabtiin inniki aad gadan haysiin iyo hadii guri lidiin dhisaahayabo mukaanba waxaas bay ku kacday oo ay sameyn haysa inaad waxyaalaha degniin aad ka qabtiin oo wixii aad ka suwaysiin aad nala soo hoosgashiin oo wax idan kala qabano inta way codsiga aan jeesan hayno wixii kale oo ka soo aray waxa way dawladdaas county li yiraahdeen aan la kaashano nimaana sharci la qirahan mise canshuur dawladda ayna sanadkii ayna ka qaadaynin inuu shaqo una sameeynin dawladda dadka dawladda dadka u shaqeeyaan canshuur baa laga goostaa bishii lacagta mukaanba ay qaadato wadanka wax ugu ma qabta regards wax lagu ma qabto way noqotaa dalkooda ay ku noqon lacagta ada laga qaaday wadanka la inuu ku noqon haysa
inaan arrimaha ayada annako walaal eh garab iskugu eh way wixii na dhibahayso on ka soo jeesanayna shilin ba shilin adduunyada lama hayo meel lagu kordhiyey weli lama arkin inta uu codsiga anaga wixii kale oo idaacadaha aan ka sheegnayna waad ogaan doodiin annako dawladda county la kaashanayna wixii sidii dadkan jiiraanka nale oo mukaanbada ee nala joogto waddanka ayakan aynan dhib aana luxabra loogu geysanaynin ilaa waxaan annaka raalli kana aan ku maamulayno magaalada annaka iska leh intaa wey codsigana waa inaad kato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa cabdi sheekh khaliif, waxaana joogaa meesha Garissa gees ahaan Buleftiin guuri hardwaya, halkaasaan hadda taaganahay oon ku suganahay saacaddan. Marka waxaa jirtay idaacaddan hadda arrimaha ay noogu imaadeen waxaa waaye arrimo sababa ka jira in magaalada dhibaatooyin jirtay inaan maanta aan maar dadweynaha inta oga sheegno oga cilaamino sababteeda ay halkan noogu imaadeen. Saad ogsoon tihiinbo waxaa iska jira baahiyooyin fara badan iyo dhibaatooyin fara badan oo magaaladan ka jiraan oo qeybta xagga dhismada qaabka dhismaha iyo sida dhismooyinka u socdaan iyo dhanka fuundiyaasha eh tiiba cabasho badan da xagga dadweynaha nooga imaatay. Arrintii ideeda waxaan ku qaadanay meeting degdeg inaan sameyno aan isku imaano society-ki oo society-ki hadhweyleedina isku imaadaan meetingna ay ka qaataan. Marka meetingkii baa maanta dhacay. Idaacadda hadda meeshan waxaa noogu imaadeen marka inaan siino warbixin ka siino meetingkii maanta dhacay iyo go'aamadii la qaatay iyo waxyaabihii laga hadlay inaan meeshan warbixinteeda inaan ka bixino. Yaan halkan ugu imaanay, hadda halkan ugu imaadeen. Warka arrimihii maanta laga hadlay dhowr arrimood oo muhiim bay ahaayeen. Waxaa jirtay baahi badan oo xagga dadweynaha kasoo baxaysay oo cabashooyin fara badan ayaa jirtay. Midda koowaad, horta waxaa jira horta dadweynaha ku nool Garissa ku nool qaas ahaan dadka dhalinta eh ee iska muruqmaalka eh shaqooyinkan hadda maartay magaalada ka socdaan ee gacanta eh aad bay uga qatan yihiin. Dad kale oo Kenyan oo walaalaheen oo baantay imaadaan waddanka ka shaqaystaan oo iska muruqmaalaan. Soomaalida ma aqaanta muruqmaalka. Shaqooyin shaqadan ay kuwan qabanayaan ka adagna Soomaalida way qabataa. Waxaa ka mid hadda maarta hadda dhagaxa oo kale markii banaanka lagu qodi aad buu adag yahay Soomaali baa qodaa. Laakiin Soomaalidu waxay garan la'daa inay wilbaro intay qaado carar intay ku rixdo ama balo qaado ay maalinka ay lacagteeda saa ku qaadato. Annaga fundiga waxaan siin jirnay lacag joornaatigiisa maalinka wuxuu ahaa 1,000 shilin. Kan gacanta ka shaqeynaya fundigaan ahayna waxaan siinaa 700 shilin. Saasay lacagtooda aheyd. waqti 6 saac ka horna shaqada way dhameeyaan way kasoo baxaan Soomaalida. Marka waxaan ku baraarujin lahaa shaqadaas ayada eh inay dib u eegaan horta ay ku soo laabtaan oo shaqadaas Soomaalida ay dhalinteeda ay shaqalaanta eh inay shaqadaasi ay soo aadaan oo shaqada ay ka shaqeystaan. Horta waan ku boorin lahaa. Shaqadina waa shaqo iska raqiis oo la qabo, shaqo application loo qoranima, waa shaqo anaga gacantan ku hayno. Inay hadhweyaasha ku yaalaan magaalada isku kala gooyaan oo shaqadaasna aan barna anagana diyaar baan nahay. Marar horena idaacadda waan ka sheegay, haddana waan ku celinayaa mar labaad. Waxaa idin leeyahay dhalinta soo shaqo tagaan, shaqadaasna ha bartaan ilaa marka dambe shaqada magaalada kale socotona ayaga gacanta ku qabsadaan. Soomaalida shaqadaasi aad bay uga adag tahay, waana wax iska raqiis ah ay qaban karto. Hadda waddanka Soomaaliya jiiraankana la markaa tagto nin amado u shaqeeyo malaha. Waxaa shaqaysta waa un Soomaali iska shaqaysta dhexdeeda. Soomaali baa iska shaqaysta. Marka gobolkana waxaan rabnaa inuu sidaa oo kale u noqdo. Soomaalida madowga kale ee ka imaanaya meelaha kale baahida idinka aad u qabteen lacagti iyo shaqada aad u qabteen inaysan qaadanin idinka aad shaqada ka shaqaysatiin baa idinku baraarujinayaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa marar badan inaad imaataan oo shaqadaas iida aad ka shaqaysataan. taas waa tanka dhalinta iyo dadka shaqada maartay dadka xagga shaqaysiinta waa taas. Tan kale maalmadii waxaa jirtay olole ay wadeen nimanka fundiyaasha iyo dadkan ay wadeen. Fundiyaasha olole ay wadeen waxaa ka mid ahaa lacagta 1,000 shilin ay qaadanayaan. Waxaan dhahay magaalada waxaan rabnaa ka qaadno fundiga 2,000 shilin inuu qaato. Ninkii gacanta ahaa ee 700 qaadanayaan waxay dhahay 1,500 inuu qaato. Dhibaatadii markaan maqalna oo magaalada cabashada inuu badatay shir degdeg baan qaadanay annagana go'aan baan soo saarnay. waxaan nimanka ayaga aan dhahnay arrintan ma jirto aad sheegaysaan wax lacag la kordhinna malaha. Nairobi markaa tagtay fundiga 1,000 shilin uu qaataa. Muti ama Kono wuxuu qaataa 500. Gorofeyna dhisaan iyo shaqo qabna quality labay hagaajiyaan. Annagana shuruudaan kusoo rognay. Dhibaato kale hadana cabasho kaloo taadaba taalaa jirtay oo lacagta teeda aaban ahaynbo. Nin walba wuxuu yiraahday fundi baan ahay, wuu iska socdaa, biru iska wataa, dadkii kala garanayaan shaqooyin badan oo intay shaqadii bilaabaan ay haleeyaan baa jirta. Waa dhul mardaba annaga dib noogu soo noqoto nal dhahayd bay fulan baa shaqadan iidhisay iyo heblay fulan baa alaab ka gatay. Maana aha hoosha. Hoosha waxaa leyna waa fundiga waay. Fundigana fundi maba ahaba. marka shuruud baan soo rognay oo aan leyna horta wax lacag oo la kordhin karo malaha. qof walbana ha maqlo idaacaddan dhegeysta, soodkeena dhegeysto. annaga ayaa xagga dhismaha meesha magaalada mas-uulka annaga noogu imaada annagana nagala saatamaan annagaa siinaynaa fundi fiican oo qualified oo shaqadiisana si fiican u qabsan oo shaqadan aqaanay annagaa siinaynaa. 1,000 shilin baan fundiga yaan u qoondayna oo marrow uu qaadanay. ninka Makoonadana waxaan siinay 700 baan u qoondayna oo marrow uu qaadanay. laakiin wax lacag oo lagu dari karo hadda inaysan jirin baan u sheegnay. waqtigan xaadirkan waxaas macquul aysan ahayn. adduunweynahana shaqada aysan ka jirin. taas dadweynaha waxaan u sheegaynaa wax lacag oo la kordhin karo inaysan jirin. shaqadana aan saas aan ku tashan annaga hadhweyle haddaan ahayn. nimanka fundiyaashan aan u bandhignay. ayagana ay way nagu waafaqeen oo arrintaas ida ay saa u socoto. taas horta waa midaas. tan kale
nimanka fundiyaasha waxaan kala aan shardi aan la galay inay sameeyaan in ay la imaadaan waraaqahooda aqoonsiga wax ku soo akhristeen ninkan polytechnic uu soo bogay meeshu ka soo bogay iyo college ku ka soo bogay iyo meeshu ka soo akhristay inta sano uu waday shaqada uu waday inta meel uu ka soo shaqeeyay nin aqoon leh markuu ahaado aan ogaano kadib inay shaqo la siiyo laakiin nin iska socdo oo hadda ka imaada beer ka imaada ama shalay ka warangi marinay maanta intuu dhaw fundi baana inuu maartay guri inta soo milin aad ku dhisay uu haleeyo tiideed waan joojinay shaqada iide ma jirto dadweynaha waxa uu baaqayna arrimahaas inaysan mardama aysan ku qaldamin oo arrimahaas iide ay kala xiriiraan dadka aqoonta u leh iyo dadka aqaano fundigan markuu imaado oo NCA-giis la weydiiyo inuu waraaq uu ka wato NCA inuu wax uu ka wato waraaq oo ninkii maartay uu nin maartay waxa aqaan u yahay hardware iyo shaqada uu soo qabtay meesha ka soo shaqeyn jiray dadku la soo shaqeyn jiray idan inaad markaa ka dambe shaqadaada aad u dhiibato waaye dhismaha wax maalin kasta socoto ma maalin bay socotaa maalinka ay socotaa dii shaqadaadii la haleeyo maalin kale waxa shaqo dhalay Soomaaliya shaqadaadii way ka halaabaysaa aadna qasaaraad galaysaa